iyadoo 24 saacadood ee la soo dhaafay ay baraha bulshada si weyn u haysteen bayaan ay ku saxeexan yihiin in ka badan 600 oo dhalinyaro ah. Liiska dhalinyaradu ay ku saxeexan yihiin oo ka koobnaa 10 waraaqadood ayaa ka hadlay mowqifka dhalinyarada kala duwan ee ku nool deegaanada gobolada galbeedka Soomaaliland, gaar ahaan gobolada Awdal, Seleel iyo Gabiley. Bayaankaasi oo ku aadanaa diidmo ay diidan yihiin awood qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Soomaaliland oo muddo dheer saami qaybsiga kuraasta golaha wakiiladu isa soo daba jiitamayey. Cabdiwahaab Cismaan Cumar oo ku magac dheer Cabdiwahaab Unity oo ka mid ahaa dhalinyaradii saxeexday bayaankani ayaa wax ka weydiinay ujeedada bayaankani. Waa bayaan warmujeeda ku saxeexayeen ku dhawaad 600 dhalinyaro iyo in ka badan, waana warmujeeda ay ku diidan yihiin in doorasho ay ka qabsato gobolada Awdal, Seleel iyo Gabiley. Bayaankan waxaa ku saxeexan isla mar ahaantaana isku waafaqsan dhammaanba dhalinyarada gobolada galbeedka, khaasatan Awdal, Seleel iyo Gabiley. Sidaynu ognahay, xisbiyada qaranka iyo xukuumaddu waxay ku heshiiyeen in la qabto doorasho baarlamaan sanadkan dabayaaqadiisa, inkastoona komishinku weli cayimin muddada ay qabanayaan doorashada, inkastoo warqadda ay ku qorneyd 2020-ka inaanay dhaafin. Bayaankani wuxuu diidan yahay isla mar ahaantaana meel aad ka taagan yahay in doorashada lagu galo 13 kursi 2005 gobolka Awdal uu ku galay, taasoo ahayd xeer ku meel gaara oo temporary ahaa. Isla mar ahaantaana muddada intaa leeg ee 2005 ilaa 2020 xal waara looma helin. Isla mar ahaantaana dalka lagama qaban census telecom madax taabasho oo gobolada iyo degmooyinka dalka ka qabsoonay. Waxaynu ognahay in golaha wasiirada dhan ee jamhuuriyadda Soomaaliland leedahay inaynu 3 ku leenahay. Dalkana waxaynu ognahay inaynu majority ka nahay, oo haddii dib loogu noqdo codadkii 2005, laba xildhibaano ka mid ah gobolka Awdal xildhibaanadiisa ayaa ka cod badan xildhibaano ku dhawaad ilaa 10 ah ee gobolada Bariga, khaasatan Burco iyo Snaag. Oo xildhibaanka ugu codka badnaa gobolka Awdal wuxuu ku soo baxay 14,000 cod. 14,000 cod wax keena waxaa lagu fadhiyaa golaha. Waxaa kale lagu baaqayaa golaha baarlamaanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoonyahanka, culimada, golaha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, in maanta meel adag laga istaago doorasho inay ka qabsoonto deegaanadeena, sababtoo ah waxaa la iska indhatiray isla mar ahaantaana waxba kama jiraan laga soo qaaday tabashadeenii, cabashadeenii iyo saami qaybsiga aynu doonaynay. Waxaan halkan doonayaa 13 xildhibaan oo ku jira golaha baarlamaanka sabtida la kulmaya shir guddoonka, haddii la waayo wax, haddii aad arki weydaan wax idin cutuba oo dadkiinana danta ummadiinu ay ku jirto, inaad iskaga soo baxdaan, timaadaan gobolkiina, kadibna aad ku dhawaaqdaan inaad iscasisheen, sababtoo ah kursigu hadduu qiimo leeyahay waxaad ku fadhideen 2005 ilaa 2020. Waxaan halkan doonayaa iyaguna inaan baaq u diro xukuumadda, oo aan leeyahay jujuubka ka daaya doorashada. Doorasho la iskaga raali yahay, oo shacabku raali ka wada yahay, oo dadku ay wada doonayaan, oo ay hal aragtoo midaysan ka leeyihiin ummadda u qabta. Waxaa taas idinka xigta inaad qabataan doorashada, waa inaad cadaalad iyo sinaan aad u samaysaan muwaadiniinta. Intaasoo kusoo koobaya.